wararka laga heliyay waddankaasi Sacuudiga ayaa sheegay in laba bilood ka bacdi dib loo furay isaga masjidka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee salaadii subax ee saakana ayaa lagu furay qaar ka mid ah albaabada masjidka si loogu togo salaadda subaxa. Masjidkan barakeysan ee Makka iyo Madiina ayaa la xiray dhamaadkii Marso iyadoo lagu cabsi qabo cudurkan faafa ee dunida dhibaatada badan u geystay coronavirus, balse sida la xaqiijiyay dib ayaa loo furi doonaa masjidka Nabiga ee ku yaalla magaaladaasi Madiina. Weli lama wada furin albaabada oo dhan, balse waxaa la rajeynayaa in maalinba maalinta ka dambeysa la furo hal albaab. Waxaana kaliya la fahansan yahay in kaliya loo ogolaado 400 in dadka ay soo geliyaan masjidka, iyadoo la muujinayo taxadirka ay dadka kala fogaanshaha waqtiga salaada maadaama ay weli jiraan cabsi laga qabo xanuunka COVID-19 oo muddo ku dhow 3 bilood kala xayiray isku socodka dadka iyo gaadiidka. Xamse Dabaare, Star TV.